When I was growing up, Sahib ke Ilaya, Pawhawa, Rebel King Uwin, Marka wa compete granted all the time. Kamalan ba intahan wa dagaane, Marka suhir salah intahan kan wa aliga wa kuda isa aliga, ano wa kubasa ya. Intahan kya Marka halu ti Marki an dagaane, ito siya ko remote. Aad ba Marka uga siri. Markaas wuxuu igu yiri niyo waxa igaga fiicnaatay gabdhaha kula dhashay adiga aniga gabdhaha yar ma dhaman I don't have sisters marka magacii baan ilaaway panel discussion ka hadlay jiray wiilka Soomaaliga ku hadlay wuxuu yiri guul walba haween baan ka dambeeyaa Soomaaliin aniga ninkaas isma ogeyn gabay soo socda gabayadaydii buug baan ku qoray next year aan publish garan doonaa English iyo Soomaali iyagoo ah marka qaybti English iyo adeesaana qaybti Soomaaliga waa hees gaaban waxa la yiraahdaa haween baa u tiir dhaxaada haween baa u tiir dhaxaada habsami haybadii iyo aqoonta dunidan heer sare maraysa raggii horumarkeeda gaaray haween baa u tiir dhaxaada All men of dignity and knowledge in this rapidly developing world, despite attaining high achievement, yet women are the pillar of success. Ragga hawa sare maraya dayaxa heegada dul jooga haw karmeedkiyo himiladiisa haween baa u tiir dhaxaada The astronauts orbiting the globe, those who've landed on the moon, the capable and most ambitious, yet women are the pillar of success. Ragga geesiga iyo halyeyga, ragga gobta iyo hardorka, ragga toos u haana qaaday, haween baa u tiir dhaxaada. Brave men of stature and valor, the most noble and most prominent, the aspiring most promising youth, yet women are the pillar of success. Hantile miskin wax siya hana deeqsi hooyo qana ragga hor ilaah wax geysta haween baa u tiir dhaxaada The wealthy man who help the poor who know the value of generosity those offer alms for Allah's sake yet women are the pillar of success Hindisa hawraarta maanso heesaag iyo abwaan hormuuda halabuur iyo hobal caana haween baa u tiir dhaxaada The skillful oration of poetic verse, the singer and the pioneer laureate, the composers and the renowned artists, yet women are the pillar of success. Ragga geesiga iyo halyeyga, ragga gobta iyo haldoorka, ragga toos u haana qaaday haween baa u tiir dhaxaada Brave men of stature and valor, the most noble and most prominent, the aspiring most promising youth, yet women are the pillar of success. Wa maxantiin salaam.